anaga nafteenu waxaan filayaa laba dhinac weeyaan, waa dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Waxaa wax baabiyey, waxa wuxuu ka yimi bikos nafta labadeeda dhinac ayaa waxaa sareeyey oo xoog batay dhinac xunba xoog batay. Waxaynu u baahannahay inta dib loo dhiso, in laysku tayo in nafta dhinaceeda wanaagsan lasoo kormariyo, taa dib loo dhiso dhinac wanaagsan oo qaabilsan runta, qaabilsan sinaanta, qaabilsan wanaagga, qaabilsan haddii anshaxa, qaabilsan dhaqanka islaamiga ah, qaabilsan dadnimada aaminsan, qaabilsan iimaanka, qaabilsan kuwa weeyaan kuwa la doonayo in dib loo dhiso.